mar walba inaad macaamiisha wax ku celisaa waa waajib oo iyaga ku keenaya lacagta iyaga ku keenaya dadka iyaga ku keenaya magaca marka sida awgeed waxaan doonaynaa in uu magaca uu qoweysmo waa markii misaadad qabataan idinku abaalmarin aanba hayaaraadaan aanba haweenaadaan halkan oo ah Green Plaza ee magaalada Hargeysa waxa ka qabsantay summertime oo maanta macaamiisheeda ku abaalmarinaysay abaalmarintan oo soo socotay muddo 5 bilood loo sii diyaar garoobay hadaba Saciid Sheekh Umar ayaa isagu barbarkayga taagan oo isagu ah mulkiilaha iyo walba sidoo kale aasaasaha summertime iyo walba sidoo kale Green Plaza oo hore waan ku soo dhaweynayaa Saciid bal waxaad warbixin naga siisaa fikirkan iyo marka hore sidoo idinkaydu ku soo dhashay walaal fikirku wuxuu noogu soo dhashay horta mar walba inaad macaamiisha wax ku celisaa waa waajib oo iyaga ku keenaya lacagta iyaga ku keenaya dadka iyaga ku keenaya magaca marka sida awgeed waxaan doonaynaa in uu magaca uu qoweysmo uu adkaado midda labaad waxa weeyaan 20 sano ayay ka soo wareegtay markii aan aasaasay restaurantka sida awgeed waxaan u sameynay marka in aanu ku celinno maadaama ay 20 sano ay ka soo wareegtay aanu dadkana wax siino dadkina aanu baraarujinno inaan wax ku celinayno maya way naga goonayd muddo waan ku hamiyay laakiin de marba waad gaari waysaa laakiin waqtiga uu stage kaagu yimaado inaad waxa bixin karto oo aad dhaqaalaynta la ku celin karto dadka ayaa imanaysa waqtigeeda waana wax loo samro uuno business kasta uu leeyahay waa markii misaadad qabataan idinku abaalmarin aanba hayaaraadaan aanba haweenaadaan awal waxaan u qaban jirnay shaqaalahayga oo aan siin jiray promotion iyo wax ku celin laakiin weli uma yeedhin macaamiisheeda waaweyn manaan siin wax hore tanaamka ugu horreysay oo 20 sano jirka ah abaalmarintu abaalmarin yar may ahayn weli waan ku celcelinayaa mid aaniga laftarkaygu sababtoo ah imika way yar tahayba abaalmarina noocaas oo kale ah in uu bixiyo restaurant bal hadda ma isleedihiin idinka laftarkiinnu dhanka shaqaalaha adigu maamusho laftarkoodana mid taas oo kale u qabo may iyagana waan u qabanayaa alxamdulilah businessku wuu weyn yahay waa 3 qaybood qaybta buildingka imika dhammaanaysa xaggan imika aan ku jirno iyo Green Plaza iyo abaarman hore marka dee businessku horta walaal waxaad waddadaad u jeexdun buu marayaa waxaana weeyaan intaay in ka badan inaan u sameeyo waqtiya dambe waan ku hamiyayaa qof kasta waxa la yidhaha asadkiisa waa maskaxdiisa marka taas ayna hagaysaa tan iyo wax kaloo ku farxi doontaba MMTV iyo groupkiinanba waan u yeeri doonaa insha allah waanaad ka qayb geli doontaan mar walbana waxaan leenahay macaamiisheeda waan ku celinaynaa maxaa fariinada halkan aad u marinaysaa caawa macaamiisha iyo waliba sida oo kale guuleystayaasha waad arkaysay sidaa u dhacday in transparent ahayd inuu nin 3 jeer helay inaanay gaari heshay in 2 qof telefoonka qaban waayeen marka dee waxaan leenahay nasiib wanaagsan soona dhowaadaan leenahay iyo ila hambalyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin